السلام الله عليكم في نمو ناكسن خيارتنا ملك استوى جوكتان كسو دوادا موغالكن وحن كهالي دونا كولما دي لعياري غارهان كولنك كوعدة كوبادة عاكتة برشونة يرايو فاكانو قول دردي كوعدة كتالانك سو غارتي سيدو كالي ريال مدريد يوليبا كولنك عيارتيان ايجي دونا كولما دي كالي قول دردي كوعدة كوبادة عاكتة يوفنتوس يوليبا كولما دي كالي ينسو ماري دونا هديات كو عصوب تاداو دي فلن سبسكرايب نو سار سي شارك راسي حب دينا لو داقة طبعا انت انا بلابين وحن حسوسيني ورقدني سو بحد ورقدا سموجينيس ان روبرت ليفاندوفسكي او كو هوراي ابال مارينتا بولون ديوركا ورقدا سماها ميد رسميه ما ها ميد اي سو سارتي في فرانس فوتبول لكن هو ميد سي هوس لو دوسيه وين نكون كرتا ميد غوليس اسا ماركانا سي سخدا سيدي دحاي سنهكي 2018 كي اسا ماركانا مودريج لا سو دوسي اخر كين اسو كو غوليستي انو سن كو غوليسن وو وخ دحي كاريا اسا ماركانا عودودكا وخاي اسكا بدلا سياسه دراد دي مالمها سو ادن ايا نوغان دونا تانا موقاليريان كسمينو هل دقيقه او كو جيره هدي اد هور وداون wadaan kareysa imma kooxda kubada cagta barshan hadalkeedu waxa ku soo koobi kareysa hadal uu jeediyay Bosquets kaas oo ciyaarta markay dhamaatay isagu soo istaagay warbaahinta wuxuu sheegay qalad ayaan galnay buu yiri qaladkaasna ani ayaa ka mas'uul ahaa waa dhacay wixii dhici lahaa isla markaa nadiyada kubada cagta ee barshan way guul dareystay wuxuu yiri xilereedkan kooxdu waxay maraysaa marxalad ku meel gaaraysa markana koox iday ka guureyso xaalad ay ku jirto isla markana xaalad kale ay gari doonto macnaheedu su'aasha la isweydiinay waxay tahay waanu garanay xaalada kooxda kubada cagta ee barshan ay ka guureyso isla markana xaalad cusub ay galeyso macnaha kooxda haday joogto waxay ka guureysaa dhibaatada adag ee ku jirta samarkana marxalad isdihaar iyo waliba man dhibaniga qurux badan iyo wax badan oo wanaagsan ayaa hortooda laakiin nin soddon iyo shan jiray waliba kooxda isagu ku sii jiray samarkana raba in marka marxaladda kala guurka uu kala gudbo intuu u socdaa waa su'aasha la isweydiinayo saasa daraaddeed labada xidig ee Bosquets iyo BK waxay ku lug lahaayeen guuldaradii kooxda soo gaartay marka la eego Ronald Koeman isbeddelo buu ku sameeyay shaxdiisa kooxda dhibaatada ugu weyn ee soo gaartay wuxuu ahaa xidiga Ansu Fati isagu dhaawacmay laba mushkiladood ayaa lagu sheegay dhaawaca Ansu Fati dhaawaca markaasi dhanka jilibka oo lagu sheegay lugtiisa midig sidoo kale waxaa jirta mas'alad kale oo ku saabsan awoodiisa jiraaneed in boqolkiiba boqol aysan ahayn ninka la yiraahdo Koeman marka tani waxay keentay in isagu isticmaalo qaar ka mid ah xidigiisa kaydka Magan der Stegen ayaa goosh ugu jiray BK waliba Eric Garcia lagu daray Alba iyo waliba ninka Sergio Roberto dhinaca midigta soo ku ciyaaray imma qadka dhexe Coutinho Bosquets iyo Nico Gonzalez bedelka Gavi ayaa markaas ku jiray maanta sidoo kale Dion oo kooxda markaas isaguna ka dhaawacan Deste waliba Guerrero markii ugu horeysay lagu soo bilaabay iyo waliba Memphis Depay ayaa aragnay marka la eego kooxda kubadda cagta Rayo Vallecano 4-2-3 ayay ugu ku ciyaareen bilowgii hore kooxda kubadda cagta Barcelona waxaanu aragnay in iyadu ay tahay kooxdu mid kubadda haysatay isla markaana isku dayaysa kubadda inay dhisto laakiin aan awoodin mas'alada kooxda kubadda cagta Barcelona ma ahayn kaliya mid iyadu kubadaysada ay ku dhibtoonaysa laakiin koox kasta oo nidaamsan iyadu waxay tahay kooxdu mid ku dhibtoota sababtoo ah kooxda Rayo Vallecano si kasta Barcelona xidigoodu marxalad ku meel gaar u marayaan marxalad kale guur u marayaan xaaladda kooxda ay ku jirtaan u xun tahay kama fiicnaanayaan xidigaha kooxda kubada cagta ee Barcelona iyo xidigaha Rayo Vallecano laakiin farqiga waxay tahay afkaarta iyo macallinka nidaamku wadeegsanayo waana waxaanu ka aragnay marka kooxda kubada cagta Barcelona in laga adkaaday afkaar ahaan iyo tactico waan sharixi doonaa marka leego deeqadii ugu horeeyay kooxda kubada cagta Barcelona waxaad aragtay in isku dayso kubada inay dhisto dabcan build up-ka magaalada kubada inay ka sameeyso waxaad arki kareysaa ka waran qaybtii hore hal shudo target-ka kooxda kubada cagta Blaugrana inaysan sameeyna maxaa u sababaha waxa uu sababaha dhowr arrin mid kowaad waxay tahay kooxda inay isku dayso in qadka dhex kubada ay markaas soo dhaafiso mar walba aad arkaysid xidigaha difaaceed iyo Mark Andre ter Stegen marka ay kubada haystaan oo ay rabaan bartamaha garoonka inay kubada u soo wareejiyaan xidig kasta oo kooxda kubada cagta ay Rayo Vallecano heegan buu ugu jiraa garaan xidigaha qadka dhexe marka kubada qadka dhexe soo gaarto Bosquets ama Coutinho ama xitaa xidiga kale Nico waa laga qaadayaa kubada marka la eego waliba xitaa waxaad arkaysaa cadaadiska mustawa heer sare in si wanaagsan ay u dabaqeen kooxaha cadaadiska sameeya nadiga kubada cagta marka Barcelona ay ku hor guuldareysanaysa sida kelmaddu macna u leedahay gaar ahaan waqtigan uu joogo Ronald Koeman sidaas daraadeed build up kooxda kubada cagta Barcelona way ku fashilantay waxaadna aragtay markaasi goolkii kooxda kubada cagta Barcelona laga dhaliyay sidee baa looga dhaliyay dib u daawo waayo waxa laga yaabaa muuqaalka markaas xuquuqdiisa inaan kugu soo gudbin karo way fiicnaan lahayd inaan kugu soo gudbino ninka Bosquets goosha bay gadaal bay ka timid kubada marka loo keenay kooxda kubada cagta Barcelona ee bartamaheeda kubada la keenay isla markaana loo dhiibay ninkii Bosquets ahaa waxaad arkaysaa 2-3 xidig ayaa kubada loo qaaday kanama isagu u soconayo keligii garoonka ku jiro waa laga qaatay baas ayaa loo tuuray dabcan qaladka kale BK uu ku lug leeyahay wuxuu ahaa in Falcao markuu kubada u qabtay gacanama waxa uu baxay 3 mitir isagu waa baxay ilaa 4 mitirba soo noqoshadiisu waxay noqotay ani inaan baxo inta maaragtay magaalada kalabarkeed aan tago aan soo noqdo BK soo noqoshadiisu waxay ku tusaysaa marka heerka culayska uu gaarsan yahay xidigaha difaaceed kooxda kubada cagta ee Barcelona waa loo qabsaday si qurux badan buu isagu dhaliyay cajiib u ahaa dabcan nadiga kubada cagta ee Rayo Vallecano golkaas wuxuu siiyay niyad wanaagsan isla markaana inay ku dhiirato Barcelona waxay noqotay marka
koox aan laga baqaynin, koox markaasi difaacyadeedu koox kastaba ay ku dhiiran karaan, koox markaa xidig kastaba ama koox kastaba uu doonayso markaasi in gool ay ka dhaliso, maxaa yeelay kooxdu nidaamkeeda, manduumadeedu, ma cadda afkaarteedu mashaakil baa ka jira. Kooxdu iyadoo haysta 70% ilaa 71% kubadda, haddana hal shuudoo taargida maysan sameynin. Waxaad arkaysaa Desti baa isku dayaya, Coutinho baa qaadanaya, ma aysan aakhirka kubadda dhammaystirka mashaakil baa ka taagan. Bokiska gelintiisa iyo weliba xidig lama filaan isagu u sameeyay manduumadda, waxaanu arki jirnay markaasi xidig awooda in marka 2-3 u gambiyo isla markaana lama filaan uu ku sameeyo kooxda, dabcan xisaabaadkeeda dib bay markaa isugu noqonaysaa, gadaal bay u noqonayaan. Laakiin ma jirin, waxay keentay markaasi kooxda Rayo Vallecano in daweer ay tagto ay soo noqoto, isla markaana aad bay u culus yihiin xidigaha qad ka dhacay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Nidaamkaas waxaanu aragnay markaa qaybtii hore inay aad u liitay, halka shuut ee targetka keliya ay sameysay Rayo Vallecano uu markaa gool ku dhaliyay xidiga Vallecano. Qaybtii dambe ama Falcao qaybtii dambe ninka markaasi isagu Roberto baa la bedelay, Yusuf Damir baa la keenay, Desti baa gadaal loo celiyay, garab baa la saaray ninkii ahaa Yusuf Damir. Haddana wax badan maysan isbedelin, kooxdu waxay lahayd isku day laakiin Rayo Vallecano markan gool bay leedahay. Hadafkeedu wuxuu si wanaagsan u difaacay, waxayna ku guuleystay in shabaqeeda ay ilaashtaan. Goolkaasi kadib rigoore bay heleen kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin waa laga badbaadiyay rigooradaasi. Memphis ayaa cunay, macnaha rigooradaas qiimo badan waa laga badbaadin karayaa, qiimo badan ma lahaanayso, macnaha maxaa rigoorada looga u lumiyay ma la dhahayo. Laakiin intaasoo fursado dayqadii ugu horreeyay isku dayeen dayqadii ugu dambeeyay ayaanu aragnay, laakiin haddana waxba maysan dhicin. Barcelona marka xaalad adag bay ku jirtaa. Barcelona waxaa la leeyahay 5 kulan ay bannaan ku ciyaartay, midna maysan soo badin. Awey ayaan ka hadlayaa, mashaakil weyn bay noqon doontaa, waana wax uu sheegay Busquets inay tahay wax laga walwalo. Markana baytel malaakii nadii kubadda cagta Madrid maxay ciyaartay, maxayse iyadu ka heshay kulankii ciyaartay? Real Madrid sheekadeedu waa sheeko kale, kadib markii iyaguna ciyaareen kulan cajiib ah isla markaana eberyaber natiijadoodu ku dhamaaday. Kulankaas wuxuu ahaa mid wax badan laga qori karayo, laga arkayo isla markaana cajiib ah. Marka la eego fursadihii cajiibka ee kooxda kubadda cagta Madrid ay soo bandhigtay qaybtii hore iyo waliba qaybta dambe, falsafad ahaan kulankaasi siduu Carlito isagu ciyaaray iyo waliba xitaa wixii laga arkay aan dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusubtahay markaasi sheer gareed daawadayaal saaxiibadeena, aad umahadsantihiin. Aanu ku bilowno markaa falanqaynta Madrid, waxaad soo daawantay qaybta Barcelona. Nadiga kubadda cagta Madrid afar saddex saddex toos ayay ku ciyaarayeen. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu kooxda Osasuna iyadu way cadeed isla markaana 5-3-2 iyagu markaa falsafadooda ahayn, taasoo waa nidaam markaasi difaaca oo aad garan karaysaan. David Alaba, Militao iyo weliba ninkii Carvajal ahaa, Mendy, Cruz iyo weliba ninkii Casemiro ahaa. Dabcan Cruz maanta isagu ciyaaray cajiib buu isagu ciyaaray, cajiib buuna xidiga kuwaad ee qadka dhexe ayuuna isagu ahaa, Vinicius, Karim Benzema iyo weliba Mark Asensio. Dabcan marka laga hadlayo qaybtii hore, nadii kubadda cagta Madrid waxay ku guuleysatay hal arrin, dhowr arrinna way ku fashilantay. Marka laga hadlayo Madrid waxay ku guuleysatay in iyagu kubadda ay haystaan, isla markaana ay abuuraan jawi ay kubadda ku haysan karaan oo ku wareejin karaan. In ka badan 75% ay kubadda awooday inay haystaan qaybtii hore, isla markaana ay abuuraan mushkilad ah kooxda kubadda cagta ee Osasuna inay ku dhibaatooto kubadda inay soo celiso. Dabcan hadafkeedu ma ahayn Osasuna sidaad aragteen, waxay ogtahay markaasi masaaxo in la siiyo xidigaha orodka badan, dabcan xidiga Asensio wala xitaa xidiga markaasi cajiibka ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, Vinicius Junior. Qaybtii hore kooxdu ma aysan helin markaa fursado iyo khataro kale ay abuuri karayso aan ahayn markaas in fursada ayso weliba xitaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan garoonka ay ka sameyso. Waxay aragtay Madrid in iyadu markaa nidaam adag looga difaacday. Marka laga hadlayo waxaad aragteen ninkii cajiibka ee unbelievable-ka marka laga hadlayo weliba absolutely ahaa nadiga kubadda cagta ee markaas Real Madrid waxay ku guuleysatay inay kubadda gaartiiso bunkaska kooxda kubadda cagta ee Osasuna, isla markaana khatar ay ku abuuraan. Midda koowaad waxay ahayd Osasuna difaac bay gashay si wanaagsan bayna u tagnay, isla markaana kubaddu waxay ahayd mid ay ka ilaalinaysay kubaddu inay soo gaarto Vinicius. Dabcan mararka qaarkii waa uu abuuray markaasi dhowr fursadood ama xitaa halis buu ku abuuray kooxda kubadda cagta Osasuna, laakiin waa la xakameeyey. Marka laga hadlayo Madrid waxay ahayd mid markaasi dhinaca bidixda aad u khatar badnayd marka laba bandhigo, sababtoo dhinaca midigta waxaad moodaa inuu hurdayo kale sida qaybtii hore markuu ahaa. Marka laga hadlayo dabcan wax fursado maysan markaasi ku faa'iidaysa Madrid inay dhaliso. Marka laga hadlayo way fursadahedu waa jireen markaasi dhowr fursadood oo iyadu kooxda abuurtay, laakiin haddana maysan dhicin inay ku guuleystaan inay dhaliyaan gool. Goolkaasi markaa ma isku dayadii ay heleen dabcan nadii kubadda cagta ee Osasuna kale waxaa ka mid ah kubad control attack cajiib ah, isla markaana loo dhexdhigay halis bay ahaayeen ilaa iyo goolhayaha ay gaareen mar birta uga dhacday Madrid, isla markaana wax badan isbedelay. Marka laga hadlayo qaybtii dambe nadii kubadda cagta Madrid oo kale
ciyaartu way furtaysa markana furso dhowr bay samaysay laakiin haddana maysa ka faa'idaysan laakiin contro attacka mar walba aad bay ugu halis badnayd kooxda kubadda cagta ee Osasuna macnaha maalin cajiiba ayay ahayd baan dhihi karanaysa markana waa wax aad la yaabaysid marka laego natiijooyinka waaweynaha ee maanta ka dhacay tusaale naadiga kubadda cagta Juventus oo kale aad arkaysaa laba gooli gool baa looga adkaaday iyo Barcelona oo kale gooli waxba baa looga adkaaday Rayo Vallecano ka adkaatay Mönchengladbach baaq layaabku wuxuu ahaa shan gool iyo waxba markii ay ku garacday kooxda kubadda cagta Bayern Munich haa magaca ma qaldin Bayern Munich baan ula jeedaa maaha Bayer Leverkusen dabcan Mönchengladbach inta qabsatay shan gool ka kicinaysa saddex iyo bay ahayd dhowr iyo labaatan daqiiqo markii la marayay marka doorkii ama shaqadii Bayern Munich maanta waa la qabsaday oo iyada laga shaqaystay marka West Ham rasmi ahaan bay uga saareysaa kooxda kubadda cagta Manchester City koobkii Carabao Cup-ka waxay iyadu markaas ka saareysaa kooxda kubadda cagta ee Man City koobkii Carabao Cup-ka Manchester United bay soo saareen haddana waxay saareen kooxda kubadda cagta Manchester City markana cajiibka nadiga kubadda cagta West Ham way ku nasiib badan tahay David Moyes waqtigan waliba xitaa ninkan kubadii u shafeeceysa waliba dhibaatadii adkeed ee soo maray Real Madrid ayaa haddana barbarre lagu celinayaa caawa habeen cajiib waa isla markaana unbelievable dhammaan kulamadaas waxay kuwa dhacay nadiga markaas iyadu Liverpool iyo waliba kuwa badan oo badii way jiraan oo iyagu gudbay marka laga hadlayo laakiin kulamadii ugu weynaa ee barbar dhaca ama xitaa natiijooyin aan loo filan iyagu markaas ciyaaray caawa bay ahayn aduun maasantiin sii sheer garee saaxiibadiina la wadaaga salaam.